والله مارشال دول هو قلستي ساعتي يو شلبي حولها دادي يدوي وعبايان والهو قلستي تحضر بضان يو فرسموي الوقت يبسدي يو نهول بضان والله قلي والهو قلستي عال كاس حولي وعبايان وعربي تحصدنا سكوبية مركز ساسم يعني فرمارين تا يو وحال قواهي وحفاق مهوريستي كران من هوريستي دوانا ندي ليره واقرتي ان ديغانك مارسال مجد دوري 8 كيلومتر ايو اجرا بحضو ان وحانا كويا لعيل بيوت مركا عيل بيوت كلي hirgeliyay deegaanada ku dhow dhow ee laga cabo imisay gaarayaan walaal ma yara deegaanada laga cabo ma yara dadka ugu badan ee washaareeyay halkaasi dadna waa deegaanada qayb ay barakiciyaan laga soo guurana waa jiraan laga cabo laakiin hadda inta ugu badan culayska oo laga cabo magaalada iyo deegaano badan oo hoos yimaada laga cabo maarsanage waa meel istaraatiijiga oo aad iyo aad xoolo dhaqashada iyo deegaanka marka sidaas awgeed halkaasi wax weyn oo qabtaa wax weyn oo bulshadu hayay waana la hagaajiyo dad badan oo bulshada maamulka degmada ugu horeeyo isku tiri arintaasi laga gaaray guushii laga rabay waxa dhici doonta insha Allah ta'ala haddii kadib inay isku dayaan dadku markii hore ku baraarugsanayn dadka shacabka way sireen waxa jiraan in taabamayno waan hoostinaadeen dadii yar halka jooga la soconaa marka shirtaas un baa dhacday waxaan isleenahay bilaa shir dambe ma qaba doonaan oo shirta ma geli doonto saxa ay wadaan oo la wareegayaan waa gartay marka een waa gartay een intii deegaanka baxdo iyo gobolka Galgaduud oo dhan abaabulku uu ka socday een waxaa jiray dad een ku barakacay dagaalada dhacay een balka waran deegaanka baxdo dadkii sidii looga soo dhaweeyay iyo xariyaha ay ku nool yihiin iyo xaaladooda nololeed wallahi dadkaasi deegaano badan aan lagu barakiciyay oo ka soo barakacay oo deegaano badan oo baxdo oo jiimaada degmada baxdo oo jiimaada een baxdo walba dadkan ay dad la dhashay ay way soo dhaweeyeen baxdo ayadu waa nabad waa lagu soo dhaweeyay een deegaano kale yaryar oo baxdo oo jiimaaday dadkii reer guuraaga waxay degeenna waa jiraan laakiin dadkaasi dad hadda argagixisay soo barakiciday oo waxa hadda ay wataan oo qayb xoolin laga dhacay een waxa u gudbaadeen qoyoyii ka soo tagay dadku dhowr nooc isku jira marka dadkaasi awal dal abaareysan oo waxa weeye abaarta Soomaaliya oo dhan haysata qayb ka haysatay kadibna hawshaana u dheeraadeed waa ka kaba doonaan insha Allah ta'ala cadawgana waa laga dulqaadi doonaa deegaanada hadda ay ka soo barakaceen waa gartay abaabulada guud ee ka jira gobolka Galgaduud marka la eego odayaal dhaqameed iyo suldaamadii ayaa horkacaya in dadkii is abaabulay uu la socdo suldaankii guud ee reer Cadaado maxay idin kaga dhigan tahay waa guul weyn oo soo yeetay umadaan umadaana awl waa kala siri jireen nimankaani hadda waxay ogaadeen inay sanin la deeqof la biyaha sariir iyo kabiir inaan la arag markaasi waxa weeye suldaanku waa dadka hoggaanka dadka u ahaa sidaas awgeedu suldaanku dadka hoggaamaha iyo saraakiisha iyo dadka dhammaan dinacshadu ma kala harsana abaabulka maanta ka jira deegaanadan argagixisadu obay ma leh obay ma deynayaan gabar ma deynayaan marka sidaas awgeed in dadkaani intay iska daayaan waxyaabaha kaleo deersiirisadu ay gacmaha intay isqabsadaan marka wada aadaan waa wax iyo kale guul ugu jirto oo annaka ay guul ugu jirto deegaan kastana oo hadda deegaanadaas ay guul ugu jirto inaan argagixisada la isku tago waayahay xaaladda guud ee marka degmada baxdo markaa dib ugu soo laabato bal xilligan sida ay tahay dhanka arrimaha bulshada iskoolaadkii iyo sidoo kale caafimaadkii waxaa la ogaayey in dhowaan uu ka dhacay dagaal bal ka waran arrinkaas waa shaqeynaya wax walba arrimaha bulshada baxba waxay caan ku tahay waad ogtahay meesha argagixisada dad boqol ku dhawaa looga dilay barqadii dagaala ka dhacay barqadii dambena taxaankii dowladda aan fadhiisanay sidaas awgeed annaga waxba naga dhibi mayso inay wax dhibaateeyaan wixii ilaahay u talagalay dhibaateeyaan hadda waxaas ay gaadeen oo dadkaas shacabka oo masaakiinta oo aan qoryaha sidan ay dhibaateeyeen horumarka baxdo u istaagi maayo mana u istaagi doona insha allah maadaama aad tihiin maamulkii degmada baaqiina aad diraysaan muxuu yahay wallaahi annaka baaqeena aan diraynahay waxaan leenahay dadkaas meelaha qaar isku barakacay degmadan baxdo gudaheeda ilaa deegaanada hoos yimaada isku barakacay wixii waxa la soo gaari karo dadka hadda muslimiinta oo wax dhaqaysta iyo dadka hadda kasoo jeeda degmadan baxdo ayadaha calamiga waxa weye kuwa localka maamulka galmudug maamulka federaalka dowladda federaalka dhammaan waxaan leenahay loo soo gurnoo dadkaas waa dad hadda ay abaarta soomaaliya haysata ay haysatay kadibna u dara kaas argagixisada isku soo deshay deegaanadoodii biyaha iyo
بشارو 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 شركة إزغارسين تصمتل وحي وغو بشارين سامع عميشي إذا شرفت له إنه يوسو كردسي حرموين كاذي قدميس بلاس وحرموين موبايل إنترنت أنليميتد أو آد وقيمة جبن كواسو شركة وغو تلقى شي مع عميشة شركة إزغارسين تصمتل مع عميل كشوبة $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneynin muddo 7 sidoo kale macaamil ku shubashan $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneynin muddo bil ah macaamil ku dooro xirmooyinka adiga dhameys plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn macaamil uga shubo xirmooyinka adiga dhameys plus adiga ee dahab code numberka xidig 1/4 gees adiga ee dahab reseller code numberka xidig 304 gees ugu dambeyntii waxaad bedelan kartaa airtime ka kuugu jira adigoo garaacaya code numberka xidig 204 gees macaamil xirmooyinka adiga dhameys plus nafs